السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما عنده ويب سايت وحين وضع العقف يعني لغا سمين كرة مركا ويب سايت كان أساقا حييسين لغوسيي العق مركا أذيب وحكو غوسينا يا حييسين تي العق لغوسيي أذيب دعوان إيسا مركا سنتيال أيو كسينا يا سنتيال كم قلت سكو دار سدح دولار ديكو غارم ولا بيحكرتا مركا ويب سايت كسير لو ساين أبغري iyo sidii loo isticmaalay sidii lacagta loo helay inta sineed la socon marka hore is website ku ina sign up gareysa halkan information gaada gelinaysa halkan first full name halka gashinaysa mesh ku ekta gashinaysa username magac ku isticmaal leed mesh ku ekta password gelinaysa marka dhanka kale waxaa gelinaysaa email addresska waxaa gelinaysaa hostis waxaa gelinaysaa confirm email address mar labaad email addresska waxaa gelinaysaa marka dhankan password markaa gelisa dhankan kalena password mar labaad ay gelinaysaa confirm ayaa leedahay marka hoos ay imaanaysaa I am not robot aad tig saaraysa halkaas marka hoosna conditionkoodana aqbasho weeyaan ever agreed to abide the rules leedahay halkaad tig saaraysa register leh marka halkan ayuu ku keenayaa markuu halkan ku keeno aan money ku dhufanaysaa marka waxa ugu lacagta badan xayeysiinta waaye xayeysiinta marka xayeysiinta aad fiirinayna halka kor aan ku dhufanaynaa view ads meesha ku qoran tahay marka xayeysiinta kuwana websaydyahan faraha badan weeyaan waxaana website kulli lacag ayay ku siiyaan websaytekan marka waa daawanaysaa wax yar sentiala lagu siinaya markuan bilaabaynaa kilikaa siinaysaa marka linkaas aad arkaysa greenki inuu dhammaado weeyaan markuu dhammaado waxaa lagu tusiinayaa sawiro ama images oo marka waxaa lagu dhahayaa ka dooro sawirkii daba gidsan upside down ah marka sawirkii qalad u yaalla dooro ayaa lagu leeyahay inaa robota intii kale lagu fiirinayaa marka algana ka doorninaa sawirkii dhinacdhinaca u fadhiya mase dhinacdhinaca u yaalla tig ala saaro art marka waa laysiiyey one centig waa laysiiyey marka waxaan tegaynaa balansiga balansigan fiirinaynaa lacagta one centig inuu ku darsamay aga sida arkaysaan one centig way u darsamay one centig way u darsamay marka waan wadaynaa haddana ba ad of view gareysa one cent lagu siinaa ku laabani view adsaa tegi ku laabanaysaa waxaan kulli lacagtooda waa qaadanaysaa kulli waa dulmaraysaa linka greenka dhammaada waa idan tusiinayaa siduu ugu darsamaya lacagta sentiga horee lagugu darayaa $3 haday gaartana waa la bixi kartaa marka halkan sawirka dooraa lidhaa sawirka upside down ah marka halkaas sawiraan ka dooranayaa tig halka cent waa helnay marka haddana waa intusiinayaa balansigan haddana waa intusiinayaa balansigan tegayaa centiga kale oo ku darsamay sida arkaysaan marka lacag inkastoo ay lacag yar tahay lacagyaha mka la isku dara $3 day ku gaaraan waa la bixi kartaa waxaasoo xayeysiin oo intusiinaya kulli soo view garay marka halaal senta lagugu siinaya kulli markaasoo dhameysa haddana tan labaad siyaabada labaad oo lacag ugu sameyn karto websitekan waxaa waaye siyaabada labaad waa clicks grid aladaha view ad sectionka ka dambeeya weeyaan halkaasaad taabanaysa marka boxyahan aad arkaysa kulli hal box oo kamid ayaa jira oo $5 ay ku jirto marka nasiib adaa leedahay heleysaa boxyaashana hal kamid ah ayaa taabanaysaa sida arkaysaan kor hal box kamid ah taaba lagu leeyahay marka waxaas haysataa labaatan chance aad haysataa labaatan goor ayaa taabanaysaa box walba marka nasiibka haddaa ku guuleysata $5 waa qaadanaysaa si toosa ula baxaysaa each box waa taabanaysaa marka daa ku guuleysa box kamid ah $5 ay ku jirtaa
guuleysato waa qaadanaysaa. Marka fikirin hadda kuma guuleysanin saa arkaysaan, waa luus gareysaa lilahay, mar labadan taabanaya. Marka uu ku celin labaatan chance lagu siiyey hal box oo kamid hadduu noqdo boxyaasha $5 ay ku jirto, marka horey ka qaadanaysaa. Siyaabada saddexaad waxaa waaye oo lacag ugu sameyn karto websitekan, halkan aan mani ku dhufanaysaa, hoosa imaanaysaa, offers for all ku dhufanaysaa, halkaas ayadan xayeysiin aa ku jirto soo daawanaysaa. Marka lacagta waa ku badsanaysaa saas, hal sent oo kulli halka xayeysiin kanaan taabanaynaa sida arkaysaan. Marka laynkaas bluu ah ayaa intaas ka dhammaanaa sugaysaa 10 second meelahaas weeye. Marka sawiro ayaa lagu tusinayaa lambaro sida arkaysa. Marka nambarkii qalad u jeeda waxaa lagu dhahayaa taaba, saasaa ku wadaysaa kulli. Halka xayeysiin oos furta hal sentaa lagu siinayaa sent. Marka siyaabada saddexaad oo lacag lagu sameeyo websitekan waa saan, kulli waa dhammaysanaysaa. Marka wixii inta option oo lagu siiyo kulli halka ma tegeysid, xayeysiin wixi ku jiro meeshaas waa soo dhammaysanaysaa. Dhanka kale wixii xayeysiin oo ku jiro waa soo dhammaysanaysaa. $5 haddaa nasiib u leedahay waa helaysaa, isla daqiiqada la bixi karta hadaa hesha. Marka lacagaad haday ku gaaraan $3 waa la bixi kartaa. Marka siyaabada saddexaad waa saas. Marka waan jeclahay, faa'iideyn jeclahay. Marka qaabkii lacagta loogala baxana insha allah muuqaalan kasoo suubina. Marka isla socon insha allah channelka subscribe saara, gambaleelkana furtsa in soo gaaraan muuqaala halkan soo gelina. Marka muuqaalkana like saara sida un gaara dad fara badan ugu faa'iideystaan, sida adigu faa'iido walaalkan u faa'iideeyay insha allah. Khayran surujeynina insha allah. Tani intaan kulmi doono muuqaalka xiga. Marka channelkan muuqaalo badan ayaa ku jiro, waxaan jeclaan lahaa inaad soo daawataan, waayo waa idin faa'iideynayaa. Ani waxaan intuu joogo waxaa inaa idinkiin faa'iideeye. Marka wixi su-aalaa qabtaan way isi weydiin kartiin qaybta comment yuusoo qoro insha allah, waan soo jawaaba. Haddii muuqaal kasoo suubinaan waan kii soo suubinaa insha allah. Marka midda xigtana facebook pagekayga follow liga soo dhaa xaggaas. Marka subscribe saara follow iga soo dhaa xaggaas. Marka wixi message aana way isoo qori kartiin, private message way isoo diri kartiin insha allah. Khayr ayaan rajeyna. Yeah, come on.